weerar kala duwan ayaa ka soo baxay weerar ay marka dhaal shabaab ku filisay gudaha Kenya gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi weerarka waa mid gaadma ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ola oo hoos yimaada magaalada Mandera ee gobolkaasi sida ay xaqiijiyeen ilo wareediyay deegaankaasi sidoo kale weerarka ayaa intaasii ku daraya in weerar kale la beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada booliska Kenya iyo xarun shirkadda safari.com ku leedahay halkaasi ma cad khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani oo dhacay xalay saqdi dhexe balse waxa uu burbur xoogani soo gaaray labada goobood ee lala beegsaday weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Kenya iyo dhanka kooxda Al-Shabaab oo fulisay weerarkaasi xaaladda ayaa saaka degan balse ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay xadka dalka Soomaaliya toddobaadyadii la soo dhaafay dagaalyahan madda Al-Shabaab ayaa kordhiyay weeraradii ay ku fulinayaan Kenya iyagoona beegsanayay saldhigyada ciidamada dalkaasi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV